shirkan golaha wasiirada Soomaaliland ee maanta oo uu shirku doominayo madaxweynaha Soomaaliland ee aan wali talada wareejin mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan ayaa muddadii uu sidee waxa diirada lagu saaray qodobo ay ka mid ahaayeen soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxa kale oo lagu soo qaaday sagootinta madaxweynaha Soomaaliland ee haatan talada wadanka ayaa ee Axmed Silaan waxa la sameeyay oo kale guddi isku dhaafa oo xagga xisbiga iyo xukuumadda waxaana diyaarin doonaan xil wareejinta labada madaxweyne waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaan uu mas'uulka soo ka mid ah xukuumadiisa uu ku wargeliyay inuu diyaariyo xil wareejinta wasaaradiisa ama hay'adda uu mas'uulka ka yahay shirkan oo warbaahintu ay dibadda ka jawtay ayaa markii laga soo baxay waxa warbaahinta la hadlay kana warbixiyay qodobada lagu soo qaaday shirkaasi golaha wasiirada Soomaaliland ee maanta mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deyr afayeenka madaxtooyada Soomaaliland isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi shirkii golaha wasiirada ee maanta oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Siilaan iyo waxa laga wada hadlay laba arrimood oo muhiim ah sidii loo sagootin lahaa madaxweynaha xilka ka dhamaanayo loona soo dhaweyn lahaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi waxa laga wada hadlaa waxa la sameeyay guddi isku dhaafa oo xagga xisbiga ka kooban iyo xukuumadda kuwaas oo diyaarin doona xil wareejintii si rasmi ah u diyaarin doona haday noqoto agab haday noqoto tilmaamayaasha ee wasaaradaha wakaaladaha hay'adaha dawliga dhammaan in wasiir walba iyo mas'uul kasta oo ka tirsan xukuumadda Axmed Siilaan inuu diyaariyo xil wareejintii si rasmi ah oo loo hawlgalo iyo xafladii xil wareejinta oo haddii Ilaahay yiraahdo lagu wado inay noqoto 14 bisha December ee soo socota taas ayuu shirka golaha wasiiradu ku daarnaa ajenda maanta laga wada hadlayay dabeedna taa intaa waxaa dheeraa waxaa la soo galay campaign iyo doorasho doorashadaas run ahaantii xisbiga kulmiye uu awoodda sare ku yeeshay uu ku guuleystay madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici madaxweynaha xilku ka dhamaanaya xukuumadiisana abaal iyo mahadnaq ballaaran ayaa golaha wasiirada looga soo jeediyay marka ajendaha ugu weyn ee ah waxa weeye sidii xil wareejin si habsami oo qurux badan u dhacda ay u dhici lahayd ayuu shirka golaha wasiiradu daarnaa maanta afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Deyr ayaa waxa uu hambalyow dilay madaxweynaha cusub ee shacabka Soomaaliland ay doorteen iyo ku xigeenkiisa tartankuna wuxuu ahaa anaa kaaga wanaagsan anaa kaaga wanaagsan dadkuna waxay codkooda siiyeen xisbiga kulmiye oo murashax u ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici guusha la raacday waynu hambalyeynaynaa waynu u ducaynaynaa laakiinse madaxweynaha la doortay wuxuu hadalkiisii ugu horreeyay saxaafadda la hadlay ku sheegay albaabkaygu ugu furan yahay uu u furan yahay mucaaridka uu u furay cid ka soo tabasho haysta goob kasta iyo gool kasta inuu kula hadlo uu kala hadlo qarankani sidii uu dib ugu noqon lahayn ee halka horumar uga sii samayn lahaa.